بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو لوادا وحي وراو نغسو غاري دليا دبد وحلدا نوكلايا آتك داوتان بيجكا يوتيوب كا عاصمة دا جنال قد بدا آتكو داوان دونتان نواركي نواحا كمبدا واركي قدن بيه حيصد السياسيات اكا تاغن كونفرقل بيت الصوماليا فرقيتيو اسكا فقويكي اسكي فادي حد النسا اي فرتي قندراسيادا warar dheerada ayaa kasoo baxay ciidamada Itoobiyaana oo gudaha u galay Soomaaliland dawladda federaalka ee Soomaaliya 10 ma ka baran doonta siyaasadda uu la ciyaarayo Shariifka xisaabiyaha guud ee Soomaaliland oo soo min guuriyay mid dawladda Soomaaliya gudiga dib u eegista dastuurka oo shaqada u joojiyay laba arimood oo culus wararka caalamkana waxa ugu waaweyn page-ka YouTube-ka caasimadda Janal dawladaha Mareykanka iyo Israa'il oo ka cabsanaya in Bin Salman uu ga baxo qorshahooda intaas waxa ay ahaayeen qodobada warka ugu waaweyn page-ka YouTube-ka caasimadda Janal taariikhdana waxa ay ku beegan tahay 7 bisha November sanadku 2018 ku soo dhawaada warkii oo dhan waxa si adkaanay xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya wixii ka dambeeyay markii shalay odayaasha dhaqanka ku dhawaaqeen in dib dhac ku yimid doorashadii maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya odayaasha dhaqanka waxay sheegeen in wax walba oo ka dhaca Koonfur Galbeed ay mas'uuliyadeeda qaadaysa dawladda Soomaaliya oo ay sheegeen in ay dhaqaale badan ku bixinayso doorashada maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa socda kulan xal loogu raadinayaa xisada doorashada ee maamul Koonfur Galbeed oo xumaatay wixii ka dambeeyay markii xubnihii ugu badnaa ee gudiga doorashada ay ku dhawaaqeen doorashada xubnaha ka haray gudiga doorashada ayaa u muuqda inay la safan yihiin dhanka dawladda waxayna sheegeen in maalin aan lagu dari doonin waqtiga doorashada lagu ballansanaa xildhibaanada maamul Koonfur Galbeed ayaa loo jeediyay eed ugu badan ayaa ka jawaabay eedaha loo soo jeediyay waxayna sheegeen in magaalada Muqdisho ay ka yimaadeen ay u tageen la tashiyo ay la sameynayaan gudoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda xildhibaan Ilyaas Xasan Cali oo ka mid ah xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho lana kulmay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in ay dib ugu soo laaban doonin bay dhabo doorashaduna ay dhacayso waqtigii lagu ballamay annaga xildhibaanada Koonfur Galbeed waxaan cabsumay gudoomiyaha baarlamaanka wadatashi ayaynu u nimid guul fiican ayaynu ka gaarnay dib ayaana u laaban doonaa gudoomiyaha baarlamaanka maadaama uu ku soo jeedo Koonfur Galbeed isaga ayaa nagu casuumay doorashadana sidii loogu talagalay ay u dhacayso odayaasha dhaqanka meesha ay doorashada ka soo galayaan malahan waa muhiim in la kala saaro siyaasadda iyo dhaqanka doorashada maalin lagu madarayo ayuu yiri xildhibaan Ilyaas waxa wali taagan xisada siyaasadeed ee ka taagan maamul Koonfur Galbeed lamana oga sida saacad walba isku bedeli karaan arrimaha siyaasadda ee ka taagan maamul Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Ibrahim Fargeeti waxa uu sheegay in qandaraaskii hore loo bixiyay ee uu ka hadlay wasiirka hore ee amniga xildhibaan Cabdirasaaq Umar Maxamed uu ahaa mid hab sax ah loo maray haddii ay cilad ka soo baxaan ay yihiin kuwa isaga ku cusub hay'adda NISA ayaa sheegtay in dhawaan ay hakisay qandaraasyo oo bixiyay wasiirka hore ee amniga Cabdirasaaq Umar Maxamed kaasi oo isna sheegay in wasaaradda maaliyadda ay lahayd heshiiskaasi Fargeeti waxa uu sheegay in qandaraaskaasi hore loo bixiyay uu khuseeyay wasaaradda amniga uu ahaa mid sax ah loo maray habraac markaasi toosan oo la isla ogyahay waxa uu intaasi raaciyay in sharciga lagu bixiyay qandaraaskaasi isla markaasina loo tartamayay oo la shaaciyay shirkadahan ay ku tartameen waxa uu intaasi raaciyay qandaraaskaasi kadib markii tartanka ay dib u eegeen gudiga nidaamka dhaqaalaha qaranka la marsiiyay xeerka iibka qaranka balse waxa uu Fargeeti sheegay inuusan wax kaalina ku lahayn qandaraaskaasi sida uu sheegay Maxamed Aadan Ibrahim Fargeeti wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya waxaa saxay qandaraaskaasi wasiirka amniga xukuumadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaan Cabdirasaaq Umar Maxamed wixii ka dambeeyay shirki ka dhacay magaalada Kismaayo oo xumeeyay xiriirkii dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedada ayaa waxaa jira fursado dawladdu ay kaga faa'iideysan kartay maadaama inta badan xubnaha golaha iskaashiga ay ku wajahan yihiin doorashooyin waxaa jiray fursado dhowr ah oo dawladdu u banaanaa laakiin ciyaartii ugu horeysay ayaa u muuqatay inay ku guul dareysteen Shariif Xasan Sheekh Aadan waa shaqsi si weyn loo yaqaano
كلنا قديه عيارة سياسة الصومالية أي فرسنا عجيبة كجبت بادي دبن أي دولة الصومالية لدى مع سنة 2018 نوفمبر دور شدة أي عقبة كوباد كلا كلان تيك دمركي حلبان نذي وجبنا أي كنت مجال مقدشو كواسي والله حلساري قدوميها برلمان كأنه كلا هالله أرمها دور شدة حسن على خير رأي دنك يصح حلبان نذا كلا كل مين مجال مقدشو يدو حلبان نذا لدجي متكم ده هوتيل ذا كوي الله مجالدة مقدشو أرنتاس أي واحد نقطة فرصة وهلاي مشرحين دونيين نيكوسو لابتان وجان كسياسة دا كونفرو قلبيد دورشوي كحجة يا الله في ليا إن أي كد عن جبلان يا بونتلان وحنا معمولا داسي وشخصيات كه جامين يا إسنا سكون أكسنا إن دولة الصومالية أرنتا لسويدين يا يا إن مدح الدولة دا أي كون قادن دونان هب عيارات كي أي كجات كان وين شريف حسن شيخ خادن وهاتني تاغن ميل لغولا غوركورتمي كرا هالكا مركي هوري او غعانكو غبادها مساقاب عيراد عصوب ايا كو جهنان دونا احمد مدوبي عبدوالي غاس او بلوين كدب ايانا دورو شوين كودا اي كدع دونان ماملدو دا وراركا نغاسو غاريا غبالكا سول واحي شيغان عيدمي اتوبيان او وطا قاديد كدقالكا اي غارين ديغان ندورو كاترسان غبالكاسي عيدمادا يالا شيغي اني هالكاسو اتاقين نباد إلال نهان كدي ماركي ديغان كاسي ساح دير دوماي يو وليبا دوعمو اي كود دقالمين ملاشيا دالكاسي واد دقو ديرتو دا مدو كسول لابطا الكاسي وراركا نويلة نوحي شيغان عيدمد إتوبيا وهو قامين يو قراد كلمي وكمي دا وفود كي من دولاد ديغان كسومالي دا كواسو دوني إن اغدميان دقال كسو نونغضي ديغان كاسي حلبان إندا إندا أو كمي دا قولها وكي لذي سومالي لان يسودو وين عيدمد إتوبيا كلا دحقران ملاشيا تكود دقالمي ديغان كدوميغا لكن قار كم إذا حبناها قلها وكيلة ذو حيولاع كم وجين عيدا ماذا سي تجي ديجان كثير سنقبل كسول أو مرر بدن أي دجال لك دعين وفدو جامن يوزير كريم ما جودي سومال لأن شل واحد وجاري ديجان ذا ملش بلاد كود دجال من سقو دون إن حال وارا لك جارو أولاد ديجان كه مذا حنا سومال لأن مسبح عبده أي دوان شعي إن أي سود وين إن عيد والبا وكيف قاضن كرته دما أنت أولادو دحيسة ملشيات كود دجال ما يدوم يجي ولبا صادر xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliland Axmed Daawud Geedi ayaa waxa uu si toos ah u soo dheegtay warqad uu qoray xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliya taasi oo kula socodsiinayo wasiirka horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland mudane Yuusuf Maxamed Cabdi warqadan uu xisaabiyaha soo qoray ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii wasiirka horumarinta maaliyadda mudane Yuusuf Maxamed Cabdi uu wax ka beddel ku sameeyay shaqaalaha ka howlgala xafiiska xisaabaadka qaranka isagoo xisaabiyuhu sheegay in aynan xisaabaadka qaranka kamid ahayn wasaaradda maaliyadda iyadoo laga wada warhayo in xisaabaadka ay ka tirsanayaan wasaaradda maaliyadda tan iyo intii dalka uu soo noqday xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliland waxa uu ku dooday in si lamid ah sidii xisaabiyaha guud ee Soomaaliya uu la dooday wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle إذن عقلته حسابيها جودة قرن كاسومالان أحمد داود جدي وحا وقت هاي إن وكجد ينوي حسابها قرن كاسومالية دجال كأيكويسا وزير ذا مالية سومالية تاسي وحول ميسا وذشقين توزارة دهور مرنتي مالية داي وزارة ذا كله أصدا أي شجان دتك هرنتن دليلة ما دامه حسابات كقرن كا أي أقابل سنت هاي قرن كا العكس يدنت تاسي وكذا لتي إن أي سو وزارة بدن أيكو أتكاتو إن أي سو دايان العجيه ay ku fulin lahaayeen hawlaha shaqo ee horyaala marka laga yimaado caqabadaha kala duwan iyo xisaabiyaha guud ee qaranka uu ku hayo wasaaradda Soomaaliland ee dhinaca lacagta siidaynta adana warqadda ka soo dhahday xisaabiyaha guud ee Soomaaliya waxa ay hoos u dhigaysa dowlad Soomaaliland in ay tahay qaran ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale khilaafka dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa saameeyay gudiga dib u eegista dastuurka oo shaqooyin badan qabtay qabyaatirka dastuurka dalka Soomaaliya senator Hussein Sheikh Maxamed Xugeyaha gudiga dib u eegista dastuurka ayaa ka hadlay laba arrin oo saameyn ku yeelatay hawlaha dib u eegista dastuurka oo haatane taagan una baahan in xal laga gaaro xugeyaha waxa uu sheegay in khilaafka dawladda Soomaaliya iyo dawlad goboleedyadu uu saameeyay qabyaatirka dastuurka iyo waliba siitaanka qodobada qaar la doonayay in laga tashigeliyo dowlad goboleedyada sidoo kale waxa arinta labaad uu ku sheegay kala aragtida duwanaanshaha xukuumadda iyo waliba xubnaha labada guddi oo uu sheegay
inaysan isku aragti ka ahayn hanaanka shaqada sida uu socoto laba arin dirtood la tashiyada weyn u hakinay waxaana sabab ah khilaafka dawladda iyo dawlad goboleeda sidoo kale waxaynu sameeyney laba gudi iyo xukuumada aysan isku aragti ka ahayn hanaanka wax loo wadaado ayuu yiri xogayaha guud ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan aysan socon wax shaqo ah oo la xiriirta dib u eegista dastuurka taas oo saameyn ku leh doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya ka dhici doonta halka doorkaasi sida tooska uga daawanaysaan webajka YouTube-ka ee caasimadda Jannal madaxda Mareykanka iyo Israa'iil ayaa walaac ka muujinaya dhaxal sugaha boqortooyada Saudiga Maxamed bin Salman oo arkaan in uu san xurriyad buuxda u heli doonin dhisida xiriirka Israa'iil iyo Carabtu dariska ka dib dilkii wariyay Jamal Qashooqi sidaasina waxa warisay wargeyska Washington Post ergayga bariga dhexe ee Donald Trump ahna wakiilka uu sadaqa u yahay ayaa waxa diblomaasiyinta iyo dadka kale uu kala hadlay sida go'aanka dhaxal sugaha uu u saameyn karo qorshaha Mareykanka majalladu waxa ay tiri Israa'iil waxa ay noqotay mid ka hadasha sidii loo kala qaadi lahaa dilka iyo qiyamka istaraatiijiyadda ee boqortooyada wixii ka dhacay qunsuliyadda Istanbul waa aad ayaynu uga xunnahay wixii ka dhacay qunsuliyadda Istanbul waa wax aad u xun waana in lala tacaalo waxa sidaasi jimcihii yiri ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddana waxa aan leeyahay waxaan aad u muhiim tahay in xasiloonida adduunka iyo gobolka iyo haddana waxa aan leeyahay waa wax aad u muhiim ah xasiloonida adduunka gobolka iyo adduunka in Saudiga uu xasilooni ahaado ma ahan in ficilada culayska ah aynu ogolaano in aynu laga jawaabin safiirka Israa'iil u fadhiya Mareykanka ayaa waxa uu sheegay sidaasi dadweyne uu kula hadlay toddobaadka hore isagu oo kaalay dilkii qashooqi laakiin waa in sidoo kale to taxaddar ay u lahaana in aanan lumin xiriirka qiyamka istaraatiijiyada waxaan qabaa in maamulka marka uu ogolaadaan xaqiiqada iyo go'aan aan qaadan doono sida markii hore aynu cadeynay in ficilkaas uu yahay mid aan la aqbali karin laakiin sidoo kale to ma ahan in dhaxal sugaha ay biyo ku tuuraan sidaasina u dhigno ayuu intaas ku daray sida jaraa'idka uu wariyay Ibn Salman waxa uu ahaa hormuudkii sida taxaddar kale balse ugu furfurnaa xiriirka aan laga hadlin ee u dhexeeya Israa'iil iyo Saudiga waxaana intaas ku daray in mas'uuliyiinta Mareykanka ay rajeynayaan in uu noqon doono udub dhaxaad xiriirka cusub ee dhexmaraya Israa'iil iyo Carabta taasii uu caawin doonta siyaasadda nabadda ee Donald Trump haddaba diblomaasiyiinta ajnabiga oo soo xiganay majalladda waxay sheegayaan xille Salman loo aaneynayo in uu yahay furaha sida maamulka Trump uu la dhaqmo gobolka bin Salman ma uusan sameyn doonin furfurid baaxad leh oo laga filayay hadda ka hor haddana madaxda Mareykanka waxa ay go'aan ka gaareen waxa xiga ay ka yeeli doonaan arintaasi guud ahaan daawadayaal wixii war aad kala socoteen page-ka YouTube-ka caasimadda Jannal intaas ayaan ku soo afjareynaa daawadaasha ku cusub page-ka YouTube-ka caasimadda Jannal waxaan ku codsanaynaa in ay subscribe saaraan si wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ay ula socdaan insha Allah